gobolka sool degmada falaax, degmo kaloo lagu magacaabo godaalo. Dhexdooda waxaa kusoo dhacay shalay subaxnimadii, gantaalkaasaa kusoo dhacay. Wax diyaaradoo drownisa may aha, waxaan u aqoonsanay inuu yahay gantaal waxani markii uun la baadhbaadhay. Wasiir, marka maxaa ku caddaysan idinku khaatumo ahaan inuu gantaal yahay? Waxa halkaa ku dhacay walaalow, markaanu aragnay muuqaalkiisa, qaabka uu samaysan yahay uu ka duwan yahay diyaaradii drowniska caadiga ahay, ama diyaaradii drowniska la yaqaanay waa ka duwan yahay designkoodina. Mare qaabka uu samaysan yahay iyada lafteeda marka la eego, inaasoo waxa noo xaqiijiya waxaan inuu gantaal yahay. Marka ma khubro ciidan iyo dad arrintan yaqaana gantaalada iyo waxa la halmaala ayaad u dirteen oo arkay oo saa ku xaqiijiyey, mise sida idinla muuqatay unbaa ku sheegteen inuu yahay gantaal? Maya, ciidamada amniga ayaa tegay meeshoo gaadhay, iyagaana marka arrinta soo gudbiyey oo maamulka usoo gudbiyey, haddana iyagaa gacanta ku haya soo qaaday caasimaday keenayaan, halkaasaa baaritaanka wixii dhammaystira lagu dhammayn doonaa insha allah. Halka uu ku dhacay waa halkee? Kalcad baa layidhaahdaa, deegaan hoos yimaada Falaax. Kalcad markaa imise kiilomitir bay u jirtaa Laascaanood? Xageese kaga beegan tahay? Godaal ay u dhowahay meeshu caadi ahaan 2 kilomitir meelahaas u jirtaa. Sidee lagu ogaaday marka meeshanu gantaal ku dhacay? Yaase soo sheegay dadka deegaanka oo meesha deganaa ayaa arrintaas soo xaqiijiyey. Markaa wararkooda see nagu soo garayaan waxay sheegayaan markii hore inuu malaynayeen diyaarad, oo ay isweydiiyeen war diyaaradda xilligu waxay saamaxay ahayd. Dabeedna dhicitaankii ay cadday waa berigii markii uun qoraxdu ay soo baxayn ay dul yimaadeen ayay arkeen sida ay waxu dhaceen, meesha ay ku dhaceen, iyo burburka gaadhay gantaalka ku dhigaysa. Wax khasaaraha ama dad ama duuniya oo uu geystay may jirtaa? Maya, dad iyo duuniyatan waxama gaadhin, meel cillaabu ku dhaca. Eeriyadii u dhowaa iyo burburka xoogay meesha gaadhay gubashadii, markaa anugu qiyaasti xoogay mitiraada waxaan baranayaa adigu sintiyo meelahaabu madaxa dhulka un meesha uu ku istaagay unbay godan tahay. Inta kale dambas iyo qalabkii hadhaadiga ah ee gubtay unbaanu hayna, wax kaloo siyaadaa meesha kuma hayna. Marka xaggeed isleedihiin waa uu ka yimid gantaalku? Dadka deegaanku sida una ay noo sheegayaan, jihada bari ayaa gantaalkani ka soo dhacay. Ma xaqiijin karo cidda ay ciddaasa soo riday, laakiin jihada bari unu ka soo dhacay maamulkeeda haya. Jihada bari oo xaggee ku beegan markaa? Jihada bari marka Laascaanood la joogo dhanka qorax, marka la joogo Falaax kaga beegan dhanka qorax soo baxa, dhanka badda dadka deegaanku ku badinaya. Waxaan ku xaqiijinayaa hay-adihii ammaanku waa soo qaadeen, waxaan rajaynayaa maanta iyo berri baaritaanka magaalada Laascaanood baa lasoo gaadhsiiyey hadhaadigii, halkaasaa lagu dhammaystirayaa. Wixii warbixinna laamaha ammaanka ayaa la wadaagi doonaa warbaahinta insha allah.